waxaan codsan lahayn in degmooyinkan xuduudda ku yaalla ee dadkooda kolay meelaha fogfog laga soo gurayo haddii ay suurtagal noqonayso bacdima ay bulshadu ballan tahay maanta u dambaysana aan arrintaasaas dhammaanaynin waxaan codsan lahayn in muddo kordhiyan loo sameeyo aad iyo aad bay bulshadu u dadaalaysaa iyadoo ay ku jiraan xilli adag oo kaliil ah oo ay aad u harraadan yihiin goobaha xuduudaha ku yaalla ee ay dadkoodu durugsan yihiin run ahaantii kolley in hoos loo eego oo wakhti haddii loo samayn karo loo sameeyo haddii ay suuragalnagusoole hawsha si habsamina uga socotaa inkasta oo ay wakhtigu aad u yaryahay waxaanu uga baaqanaa komishanka doorashooyinka qaranka culays fara badan oo deegaanada saaran iyo kaararka oo aad u badan iyo wakhtigu aad u kooban in wakhtiga wixii macquula la loogu kordhiyo si dadku kaararkooda ay ugu codaynayaan musharaxiintooda iyo dadka ay maaragtay door bidayaan inay doorashada ku doortaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga maalinkii ku dambeysay sida ay ku aasteysan taariikhda komishanka u dejiyeen dadkuna weli farka maqodna codka goobta yaalla marka la eego iyo tirada qaatay iyo tira taalla marka la eego anihii waa dad intii u badeed ba hadhay marka komishanka waxaanu ka codsanaa tii waqti adag lagu jiro oo abaarayo duruufay jiraan inay muddo kordhin sameeyaan saddex xisho dadka kuma filla marka komishanka waxaan aad uga codsan lahayn inay noo kordhiyaan oo maalmo noogu daraan si dadka kaadhka u wada qaataan waxaanu u maraynaa maanta oo jimco ah oo maalin cibaado ah oo iyagoo abaartay ku jirta ay ku jiraan aanu ognahay haddana dee cod la soo gurayo oo dadkii iyagoo xoolahoodii harraadan yihiin oo dadkii harraadan yihiin haddana maanta wakhtigaa u taagan inay kaadharkii qaataan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin muhiimadda aynu u baahan nahay waxa weeye waxaynu ku jirnaa xaalad abaareed iyo xaalad xanuun safmareena oo dunida oo dhan aafeeyey sida ugu dhaqsaha badan leh maaskaas wixii aanu kari karno waa idin soo gaarsiinaynaa insha allah bidbillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh maadaama ay galabta ku eeg tahay waxaynu rajaynaynaa ood laakiin deegaankuna cabasho badan ay soo gudbineen oo ah in goobaha dib loogu dhigayo ee toddobada cisho ah ee gobolka lagu xaraynayo in degmooyinka xadka la dhigo waa ku dadaalaynaa gobashinkana waa la hadlaynaa insha allah waana ku qancinaynaa in la yeelo xaaladda aad iyo aad baanu idinla dareemaynaa insha allah bidbillaahi kariim ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ilaahay ina waafajiyo komishinkeennuna ay nala qaataan in laydin reebo oo wiigagaa la dhigo xadka geedballaar iyo allaybada iyo wajaale waa aragnaa annaguba xaaladda taagan laakiin komishinka ee arrinkaasi u yaallaa waa maalin jimca waxaan kormeer ku soo maraynay goobaha ka socoto kaadh qaadashada gobolka siiba inta taalla dhinaca xadka xilli adag baa lagu jiraa waa kaliil biyaraan baa jirta dhibaato culusa waxa haysta dadka dhinaca maaragtay baadkii biyahaba ah haddana waxaanu isnidhibla maanta mar hadday tahay maalintii u dambeysay heerku marayo kaarqaashadu soo eega kolley way socotay inkastoo sidii loo baahnaa aanay u dhicin dadku meelaha ay deganaayen way ka guureen iyagii iyo xoolahoodu waxa haysta culays maaragtay aada iyo aad u culus marka waxaan halkan uga baaqaynaa komishinka qaranka ee doorashooyinku in ugu yaraan sanaaduuqda yaalla goobahan xadka dhammaan saddexda gobol ee maaragtay waa laga siman yahay gebilayna dhowr waxaa jira degmo oo ku yaalla xadka inay ugu daraan maalmaha si codkii loo diiwaangeliyey ee laba saddex bilood ka hor uu ku baxay wakhti iyo kharash iyo dadaal badan la geliyey aan u khasaarin oo iyagoo sidoodii aan ugu noqon xarunta komishanka waxaa loo baahan halkan loogu daro wakhti ugu yaraan laba maalmood ama saddex maalmood si inta hadhay looga soo gaadhsiiyo waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa dadka iyagoo duruufaha ku jira culayska